بسم الله السلام الله عليكم أرضي هكذا وهذا جيج ولي بقى أذاني أشارك تمنات كاسو عوان شيء هاي not for chess أنا قوم على أدن إنجليزي يانا هسين لق هسين ديرسيو هاي واني بنا برنامج كون هسين دياري هاي بهذا معلمين تو والبرشود الجيل إني بده هكذا وهذا practice and progress Not for chess. We have an old musical instrument. It's called a klavichord. It was made in Germany in 1681. Our klavichord is kept in the living room. It has belonged to our family for a long time. The instrument was bought by my grandfather many years ago. Recently, it was damaged by a visitor. She tried to play chess on it. She struck the keys too hard and two of the strings were broken. My father was shocked. Now, we are not allowed to touch it. It's been repaired by a friend of my father's. Arday, geeg wali bagaadaan hobi ilaahay karaala nagada. Asharkan iwan shay ayi not for chess. Not for jazz. Mal anka taragalna. Ama mal anka talagalna jazz wale araw. Jazz wali buahan. Iyartun o gobka iyarka le linka saayo. O luga lik deelaw. Hobu una sikala andigna. Jazz ka lam wadan kasta dagan ki usileya ansoobsade. Maraykan ka jazz. El ani alifia eri. Dadkan afrikaankana sidoo kale bedel daayeen hooyo fadaa lambar dagan sheek soo soo koro oo bidini kale undig una digna del ribi del le rawba jeesa nagadas ah del ribi ma lugal lay dhulka may ka dhowa jeesa nagadas ma kan not for jazz jazz mal ma inka tala galnu we have un wali balena ama wali bahay haysane an old musical instrument galab Mustik oo dhamaad ee wahaysan iyo leey casharka ana ma ero haa laakiin casharka saasan dhikan farado hayn instrument wali balan isticmaalay ereykaasi macnaashay wali buu galaba leere galabka hob us ay kano kombiyuutarada ee muusika galab magaashay galab wali nagadi instrument yar leere musicalna wali buu muustiku oldna waayelu ama dhamaadu bini aadan hob old ada tara waayil lay nagade ajuus ama ajuusid ama ajuusin nagade okay ajuus ama ajuusin nagade hob ada tara shay ada ku eelana dhamaad layo we have un wali ba haysane we un have wali ba haysane an old musical instrument galab dhamaad oo muusika oo haysana galab muusika dhamaad haysana antaasay may inteegantaa article qodobo article inkasta indefinite article all the ya article ngata ama qodob ngata may wali old waliba ka bilaawdo haay oo ama vowel shaqal we have un waliba lena an old musical instrument galab muusika dhamaad ee walena it galabkaas u soo ee is called waliba link weeray it is called waliba galabkaas ayuu link weeray ama linkasay a klavichord klavichord iyo linkase muusika nooc kamid ee oo klavichord linka maga dariyo ha waliba lana it galabkaas u soo ee is called waliba link weeray waliba la eray markuu wali link weeray meel uu naarfani waliba bedelane waliba la eray a klavichord klavichord la eray it galabkaas was wali bahaaday made kol kasubi in guda germany dalka jarmalka leeraw iyo la kasubi in 1681 kun libogol sietin i koodi senatka seniya lamilin shal gaada dadka laakin wali baraana bil gaalada iyo bil muslimka bil gaala iyo la tan jaro bilodan muslimka le hijri i miladiya leere hijri tano macnihi islaamka dadkii oo ka saayeen lamaadaba islaam layo way taariikhdu miladiyada la raw
نبي عيسى الله كبله عليه الصلاه والسلام سده معني دتك يون دكاين مركن نبي عيسى مسلم هاي مسلم ان اي هادن دون ولي اسرم ايان مسلم سده دتك نبا محمد ان رماين هاتو مسلم يون اي لكن دتك غالدان هو بي عيسى كقل دمنو كدن با ويان الهي غانو لين ملن نسبي كرو واي بالله لكن هجري ميلاديو tang markan miladiyan lahan ka qaadahay taariikh 1980 hadan lamada kun ee tumii sadiida lamaraahay tumii lamada tang miladi goobna nagana markan tang taariikh dun waliba hata miladiyo it was made waliba la suubiyay in la kasuubiyay it waliba anteeganta muustikadi it muustikadaasi was made waliba la kasuubiyay in germany german kala kasuubi in 1681 kun libogol siyatan ee koodi nagasan ilka roga talamada kun intumi isadida sankan saaran our calafic code galabkaina ama galabkaana must code calafic code la eraw escaped in waliba la ka ilaaliyay ama la ka hafiday the living room olka amista living room waliba la reeg olka amista la reeg ama qolka hunguriga waliba la kiyaabe dadku birshay geega arladi roogan antiyo an lahayna qol iyo hunguriga aaman ii qol iyo jiifadan ii qol iyo ka qoboysidan intii walaagaysay qol ka neebsada ii qol kombiyuutarada iyo an lahayna waliba na imbaahnyin antiyo fahman qolkan hunguriga la kaama inkastoo dad badan iyo kasta koran hoba hang nagana guriya filiyalka eh dadka macnihi ilaahay in suurta galay intii iyo macnihi guri dhisadaano iyo leeyin fila ama baraka fila la kowele iyo dhisadan ama dabak wali bajare wal jiflin ka saw oo qoyska qoys wali balereey habari hartees gabo leere iyo jifadaayan ko martiida linka tala galay suun isla idilay ka jarna qoyski koona waqtiga hunguriga la aamo la ka aame meelna jiku kushiinkiu jikoodiyo meelna wal computer la dhikada oo ama wal ka akhrisadaw markan badajin lamba sidii tabartis eta laakin hata dadka badana hata arladi rogan hunguriga meeliyo ka aamayaan ii meeliyo jiifadaan istoolay isla minka layo jikooda hoobo umbadad banaankan ah meelo daashadaashe ama birt dirsaado la dhisi laakin maadaama buug lankasta limbaahan intii uu ka faa'iideysada oo waan la ka dharji fahanka dhanka fasirada waliba ka kasbanna lanka hoobo su living room su gordaw qolka amisto hoobo su gordaw hobo na sharaxaad ka dheerana dulqaadada waayo dad anka saane jar dadka istoome our calafic code galabka linka saw calafic code oo una lena oo muustikooda eh escaped waliba la ka ilaaliyay ama la ka hafiday in the living room qolka oo aamista ama guriga la ka aamaw iyo la ka ilaaliyay meel la taalaw it galabkaas muustikooda eh has belonged to waliba weldaday ama waliba lahaaday our family ha reerkan waliba lahaaday family waliba la of my mic rasmaga aya reeru hob sidoo kale leeg nagadoona qoysu af Soomaaliga reeri goos istoolayo it galabkaasay muustikooda eh has belonged to waliba weldaday our family reerkan waliba weldaday for a long time waqti dheer mudilka roog iyo weldaday a long time waqti dheer weldaday the instrument galabkaasayo was bought by waliba hagaday my grandfather abooge hagaday grandfather waliba leere aboo leere aboo may linkase ha aboo waliba linkasay hobun afka mayk nagana awka awshay imbonayto aada awshay imbonayto hoba una sidoo kale aan dignon waliba sharciyan diiniyan ee
habarta adag qabto oo haaska ah awshe awki dhali awoolinkase habarta adag qabto ama haaska adag qabto aadiye awshe awoolinkase embonay tawsido kala hoboona dignona si un aan fahmna geberay lanka adag dhali oo aw ka ah awshay abogow ama aada adag dhali geberay awshe abogow lanka adag qaboona diiniyan ee sharciyan awshay aw ka dhali abogow lanka adag qabo aadis awshe abogow markan wali balana the instrument galabka linkaso galabkaas ayu muusikooda eh was bought by wali ba hagaday my grandfather by my grandfather abooge hagadi meeli fadaasan gaaday madas ke awka ke meeli fadaas aad dhikoy wali baba galabkaas ay abooge hagaday many years ago sinabadan mudil karooga ago l karoogu years sinyalkiyo many years ago sinyal badan mudil karoogo hagadi recently the wantung it galabkas was damaged by wali badhaawacay ama juk deersiyay by a visitor ha by a visitor of mike wali balerey boogashooda horta visit leere visitorna qofka walha boogada leere siyaaru hoosado kala on dhigna siyaaridegiyu ama siyaaridedi lanki wala siyaaridiyu recently the one am reer deymana wala ereed half mike visitor reer deymu recently the one it was damaged by waliba daw amcanihi waliba jugdeer siyay ha a visitor lan reer deyme ee wal deersi magal ibilan waliba haada ama lan boogada ee hoobu un af mike casriga nagana imbonay taw hoobuna sidoo kale aan dhignona lan siyaarada ee shi bilaamay hayte qoftaasiyo oo ha siyaarati reerka shi bilaamay taas ama qofkaasay oo siyaaradeega eh taraayad waliba iska daytay to belay intii ee dheel jazz intii ee dheel on elente it galabka musicooda eh musicoodi kalaafa kod leeraay elentis intii ee jazz kdeelo iska daytiyu shi bilaamay taas oo siyaarta ama reer deymooda ku kooyti reerkan strug waliba jukaytayu strug tumo walere ama jukayo walere ha shi strug waliba jukaytay ha the keys furyaalka jukayti furyaala leta mustikooda two had si aad awa macnii furyaalka an jukayti and two of lama kamid eh the strings had gogi war broken iyo gohay mustikooda hadaga leta hadgi leta had gogi lama kamid eh gohay haday hangaraari lu toko goti dererje walba min taawsadaw ma eh meelo tan mustikooda hobi iyo hal furax hata dhaawac ama yaba isbedelas halaawas wali balena my father okay was shocked shoga leere lanka markii isu shoga baabuurka dhii ama naha ama laha badooyo si lama filaan eh shoge ama geerin naxdin la leen sheega si degdeg eh natan le leen sheega geerin natan le now hata we una are not allowed on mining ogolaado to touch inti una taabna it galabkaas muustikoode inti una daarna mining ogolaado touch daaro ama taabashi leere it galabkaas muustikoode eh is being repaired by is being waliba haado hayte repaired to dayactiraw macnii it's been repaired
waliba dayactiro haaye ha waliba dayactirka haaye dayactir may leere suubiyo leere sanahiyo leere it's being repaired waliba dayactiro haaye ama suubiyo haaye ama farmatoriyo haaye by a friend of sahibki my father is okay okay sahib shay aata dayactiro haaye okay widay shay ya dayactiro haaye sahib I widay la madaba af mayo it's been repaired by waliba dayactiro haaye a friend of my father is okay widay shay ya dayactiro haaye aata okay widay shay sanahiyo haaye suubiyo haaye qalabki oo dib an dayactiro haaye asharkun waliba ka dhisanya ardayay wala linka saw passive voice naxwaga la era ka dhisanya ingiriiska waliba leya wala era passive voice iyo active voice iyo leey passive voice hadalka fudud la era voice may ay horta sidisba voice waliba waa it ka la era passive na may ay fudud passive voice waliba waa it ka fudud active voice na may ay voice waa it ku active wali katar ee wala era active voice waliba etki katar ka hay saasayow etana active voice iyo passive voice ka kakan iyo active voice ka lelay intii us ka kanya markii iyo ardayda baradaayeen sharciiga ingiriiska ee tennisiga ingiriiska active voice iyo lelin barna passive voice mal barakor ha passive voice ka waliba ayaa goor iska taabasho ha hoob dhedheela deerta sheekada hoob deerta erey lahay intii gooro iska taabada meel ciyaar ka dhamaadas ha markan casharku cashar macnihi sharci ahaan sharciiga iska dhisinya fudud ma ah intii uu nan qalab qaadano limbaahnya reegay may tare reegay waliba tare min dilid malab motor gali magaashay misaar jibiisa ha malab motor gali magaashay misaar jibiisa lankin mintaashay amoodi munqareeri lankin mintaashay amoodi munqareeri ha malab motor gali miseelin eedan ka kanya malab hoob motor galo shaneedii malab ka dhadhala dadka birsheen wali beeraayna malab galool gali magaashay misaar jibiisu laakin haska duub motor hoob us gali galool hoob us gala sidii la ka saara malabkaasayo meel ka jaro shaniidaas iyo meel ka dhadhali oo la linka dheefsada eedan ka kanta misaarta hooyaan jabneena firta deertu kasabu hoob motor ay hoos us galool ay lamaadaba af beelas an ka yaraan markan wali balleeray malab motor gali magaashay misaar jibiisa lankin mintaashay amoodi munagareeri ujeeddada annaka laha reegaytaasay hadalshay wali buu aha malab motor gali magaashay misaar jibiisu ashar gali passive voice leeyle ka dhisi lan ingiriis baradaw oo bilaaw ee edii eedan ka kanya waana ka wareere sadex xaqiiqdeeta lankii bardi hege indhikaasay saabta ma ka jara budugoone antumunkaas okay lankii mintaashay amoodi muni qaraarina waliba la jeede lankii walbarashoodum ama walbarashooda si kastan ka kanaato ku jeesida walan barana waliba la tooyaa mintaan may leere hoobba sidoo kale aanu dhigna sarbeebta bilaamayta ada jeello eedka adan jeella leere amboonay taw gebertaw beeta lanka ragay iyo jeela leere hoba amuda mamanta gareera waaso ama mamanta gareera yaaso ha muni gareeras hoba adu walan baranu waliba leere sidoo kale hoba una dhignoona lanki us madaganka dhididna usugo yariyo madaganka dhididna madi us weenada iyo eritka dhididde ama dhabarka ka dhididde taas may liinijeed lanka hoba us wal aan barana isugu yariyo wal aan barana hoob isu weynada xamaal yallin badiye ha manko jinka hayna hafiisa fadheeday galin shee ka shaqaysade isugu shaati shay nadiif ngayee iyo adduunkii aakhiradaba in shaqaysade laakin macnaasha ma madii aan lahaa lanka madii
usiriyo ho bolan baran wal barashooda lan ka yarsheleediye ma ah ha dadkan badana wali balayeen ana weenaday lanki ani yara wal barada kor ma anaa tamay barade ma ah wal barasham lamun bar mal barasham malka dago waw ah mal bu may bu kuweenada kor walan weenade rasuulkana alayhi salatu salaam wali baray maddi qiyaamaga alaamada sajeedo dhiyo in jeeda ab arago hayta hata wanaag soo bi mar walba walbarashoodana sunnu wanaaga kamid ata timir lisan it sideed siyeedsani wali lamid am yalla ka dheefsade timir hata wanaag dartiya intilaala weeri intilaala ir nabiga kaleey salaam salaam markan walbarasho may ku weenada walan weenade dad yahay wali basiinka waan iyo haye ama siinka boor iyo haye ana anti lankasto isin siin kamid ah Soomaali weenay dhamaantin walbarashooda an dhaylsan kaalinta koowaad macnihi baasada bagliyasan hunguriga wal galiye anti walbarasho hoog la saare la galiye maalintii hal xaraf ah tadila barada ADA wal taran leta maalmintan anti leeshmay may wal lanka habuusa hal xaraf ka baraxta maalanka maalankana waalidka lamaan kannaganne raalahadoban hadalka siinka dheeray may weeli af my mica aid in ka furfurmo haye not for jazz jazz ma in ka tala galna we have an unwali balanna an old musical instrument galab music dhamaad ee walanna it's called wali balare galabkaas e clavichord clavichord alere it was made in wali balak subiye in germany dalka jarmalka la kasubiye in 1681 kun libol siyatin ee kowdi our clavichord galabkan clavichord la erro musticode e skepti leelan kan goliba la ka hafide ama la ka hanaanoyay in the living room golka amista it has belonged to our family fair kan galabkaas waliba weeldaday for a long time waqti dheer iyo weeldaday the instrument galabkaas was bought by waliba hagaday my grandfather abooge hagaday many years ago siniyal badan mudilka rooga recently dhawaan it was damaged by waliba galabkaas dhaawac injay siday ama jugdeer siyay by a visitor ferdeema qofka kooy qofan kooy she qoftaasayo tried waliba iska daytay to play intii iyaart ama ka dheel jazz on it del rivi ee gobobay ee elentii intii ka dheelo iska daytay haangu she struck waliba tuntay the keys furyaalka jukayte ama 22 head si eed in kakan yeah and tonti and two of the strings lama commit ama lama commit eh had gogina ama har gogina were broken gogohen my father okay was shocked shogi okay suhiu ama bururi hangu now hata we are not allowed mining ogolaado to touch it into una darna ama tabanoba far una sarna it's been repaired by galabkaasay waliba sanaku wade a friend of my father is okay sahib shay ama okay widay shay okay gadaala ka araga doogna baas faysko bi ilaahay in diidna ho alla in diidna behelimoodin ruma u doonteed ereen lo jarowsay comprehension braces and composition waliba ha fahan gaaban i alifow hadal ada alifas if wal gaabano la fahmo li lijeeda comprehension braces fahan gaaban an composition ee alifa walere hadal ada alifas answer ka jawaab la ka eri this question is su'aalagun ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 45 words afartan ishan eray walanka ka badanayn su'aalagun adalay ka jawaab answer ka jawaab this question is su'aalagun ka jawaab in not more than walanka badanayn 45 words afartan ishan eray ko do we own una lana wala ka eri Do we own lena an old clavichord talab musika la erow clavichord oo dhamaad ee lena or imbonito do we own imbonito una lena a new piano imbonito organ ama piano usub lena jibaabta ma iran do we own yelkari una lena an old clavichord galab dhamaad musika oo lena mustak ya asalsan or do we own a new piano mise piano cusub lana wali balana we own wali balana an old clavichord
galab muustik dhamaad ee walaalna ho fadaas dhimaatir korta jumladda waliba era korne we own an old clavichord but we do not own a new piano on galab muustik dhamaad ee walaalna laakiin millihiini piano usub we old an old clavichord jawaabti otifafteren waatay lama when ama was it made iya da say la soo bi galabka say muustikooda eh ama la soo bi when was it made ama la soo bi when ama was hati it iya made to la soo bi waliba lana it iya da say was made by it iya da say was made waliba la soo bi in 1681 kun libogol siyatin ikoodi la soo biyo jawaabta saxda ah it was made in 1968 sorry, it was made in 1681. Kun libogol sieting ikkowdiya la soobi. Lambar sedde. Who ke both haggadadi? Ay haggadi. The instrument. Galab kaasayo ay haggadi. Many years ago. Many years. Siniyal badan ago. Ago. Muddillik rooga ay haggadi. Who bought the instrument many years ago? Ay haggadi. Galabkaasiyo siniyal badan muddilka rooga wali balana the instrument galabkaasiyo was made by the instrument galabkaasay muustikada eh was bought by yelana wali ba hagaday ay hagadi by my grandfather aboge hagadi ama hagadi many years ago siniyal badan muddilka rooga many years ago dhatigili korne maya waqtu waqtagana jumlada ingiriiska ee gadaala la mariyo ama hore la mariyo era korna many years ago muddo badan ama siniyal badan muddilka rooga the instrument galabka muustikada say eh was bought by wali ba hagaday my grandfather abooge hagaday in bonayto wali ba era korte the instrument was bought by my grandfather many years ago lambar afar who ke damaged ha I jugdersi it yeah say recently the one it waliba lijeed ee galabki muustikoodi I will dersi I jugdersi waliba lana it galabkaasayo was damaged by galabkaasay muustikooda waliba dhaawac ama jugdersiyay a visitor qof reer deymo ankooy ama qof siyaara ankooy ama booqade iyo waldeersi recently dhawaantun it was damaged by a visitor recently ambonayto recently hormarsada korta era korta recently dhawaan it was damaged by a visitor lambar shan what may did she iye try iska dayti to do intii soobida may iska dayshi intii soobida What did she try? May iska deeshi to do intii suubida. She iye tried waliba iska deytay to play intii dheelu. Dheel riibi intii ka dheela on it galabkaas muustikooda ee era korta. She iye tried waliba iska deytay to play intii dheela. Sar intii dheela sarka leero intii on it ka dheela galabkaas muustikooda iska deeshi in bonayto waliba era korte she tried waliba iska deeshay to play intii dheelu ma iska deeshin tii gobobay inka faanta hada maga ciyaarta adalata magaashe inku weer era korto lagna minka obsadaas saas era korto laakiin meelun hatta waliba She iye tried waliba iska deeshay to play intii dheel jazz dheel la era intii on ka eleen dheel it muustikooda say iska deesh she tried to play jazz on it lamberly what did my iye she iye brick ibidi what did my she iye brick my ibidi iye she iye what did my she brick sidii ee tobanka jawaabna waliba lana she broke iyo waliba jibiday two of the strings lama kamid ee ama lama kumid ee hadgoogi
of the calificard oo qalabka muusikooda ee jibiidi ah saasalen wali balena todoba who care is repairing who is repairing I gadal an dayac tiro haay it qalabkaas muusikooda ee neew hata hata ay reed an dayac tiro haay ay maddo kala dayac tiro haay ay sanahayo haay wali balena it qalabkaas muusikooda ee is being repaired by passive voice sanka jawaban wali ba dayac tiro haay ay dayac tiro haay by a friend of my father's okay wadaashay iyo dayac tiro haay neew hata ambona ita wali ba rekorte neew hata it iyada say is being repaired by wali ba dayac tiro haay a friend of my father's okay wadaashay lambarliya mado kanagadaana What did she break? Wali ban ka jawaabne active voice. Passive voice in ka jawaab korne. Iska dayan hobiya suurtagal elta. What did my she ye break ye jibidi? May jibidi ye. Wali balena. Two of the strings lama kamit e hat go were broken by her ye jibidi. Passive voice on ka jawaabnan wata. Key structure is wali balle rahe hain furyaalka ee furaaga dhismiyalka key structure is furaaga dhismiyalku it was made wali balle kasubiye in germany dalka jarmalka la kasubi muusikooda say in 1681 kun libogol siyeetin ee koodi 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 hoban eru lahjada mahatirigu koodi yu luqad walba haqje intii la siiyo waayo lanka maalanka wali balle baahanya intii san ahan هوب لوقت داد لين ادا كهاد قدوبتا او سي حرفكي او سهاي ادا انك دواك دا اما انك ويرتو حد قدوب ادا كسوب بديو لوقت داس دادكاس ايو لين واجب كانا دني انكو ديدي دادكا مالمين تاولي بلين باهن يا افافكا دكايان انتي ايو حشما يان افكاست سيدي او سي ايانا حد ييو سيان ماي والي دا عدن مدى ee cadaalada wala ninku baahan yahay hob u neena maalmintii umata it was made wali bal ka suubiye galabkaas in germany dalka jarmalka la ka suubiye in 1681 kun libogol siyeetin ee county read akriya la kaari these two questions lamaadan su'aalood ada akri an answer is ee jawaabad laakiin ana shakhsiyan maalan aadan hoban aha ho un hagasi waaye هو أن هجسي واي أفكم مضمضة إسنج أرك دن معناه شما أنتي أنا برير عت والولي بجري هذا كس إد هذا كجن كجن كج كج ماسو كجن هذا صوبياس إيه وال هذا معنيه قرشاضي بس لاس كويته معنيه ده عليه أنا أنتي أنا حق لو قدم مايك إيه أنا سي سد أنا نسي مهات رجبة لكن هوب أن غلط أو دي أما قرشلان إتابتو شرحادي أنا قوود حقي حرفك مايك أنا سيوواهي سيدي سيئي أنا كدقا دواغا واهي حالي أفيوي مولي حيس نيما موهي لكن دادوالي بجرع يوغو ولاغي كساين دوغا ينغتن أوكي ولي بلنا read أكريا لكاري these two questions لماذن سؤالو أكري أن أنسرس إلا ماذن جبابو who I أما K built this bridge donkun ay dhisi ama buundadun ay dhisi buunda af talyaaniyu dadka soomaali ana bridge ba eraayeen birsho dadka waqooyiga degaw soomaali waqooyiga markan who built ay dhisi this bridge buundadun ay dhisi ogsoono markii ada passive voice dhisaasu active voice laanti ama dhismo active voice wali ah iyo passive voice liin bedel kor saasna isla ogaanin who I dis you jawaabta may nagati prisoners mahbuusiyal of war u dagaaleed mal erna mahbuusiyalki dagaalki mal erna dagaalkan mal og dagaal jinnu hol la fadaw wali buu aha prisoners
Briisen horta ma ii habsa ma aha ha Briisenerna lanka habsa galiya leere labi dadig magali bilaan wali haadob Briiseneris mahabisti leere Briiseneris mahabisti mal eh markan hadi mahabisti uneraane di Briiseneris anagadas wali buhaan Briiseneris mahabis of war uddegaleed mahabis degal ya built disti this bridge buundadun ama doonkun in 1942 kun sagaal boqol afartan ila maadi mahabis degal ya disti mahabis degal tew tew he ti itoobi la ka qobadiya ti itoobi una no qobsatiya ti hitler ya ashaabtis la ka qobadiya ti yo qabsadanga maluk wal lislogi ma eh may wali definite article ya kamagun oo linka saw di amade wali balena bis prisoners of war mahabis degal mahabis jama o mahaha prisoners prison prisoner hobe yan af mike may nagade mahabus nagade mahabus e mahabisu sasa shalay jama ikala prisoners of war mahabis degal built year this this bridge bundadun in 1942 kun sagal boqol sodon ila maadi when ame was this bridge ame bundadun built la dhisi waqtiga la dhisay la waydiyo hayatan hoday wali baayte ay dhisi this bridge bundadun was built wali bal la dhisay in 1942 kun sagal boqol afartan ila maadi la dhisi ha In the first question, su'aal an korrey tol kari, we an unna want waliba fadane to know inti unna ogaan who built the bridge. Who lanki ama haani built disang the bridge buundada ama donk. Buundada haani disanga ogaan fadane il kari. Su'aal kowad. In the second question, su'aal la madna, we want to un waliba fadane ama waliba fadane Learn anti unna about kabarana anti unna wal kabarana the bridge bundada wali et. We unna can still we unna can waliba awodne still wili waliba awodne say anti unna erna who built it IDC na erakorna markaasay oo liilna jeed anti pronoun magayal bundadi lahan qaadadi bundadi magayayti it ya la qaadi oo pronoun eh pronoun may leeri pronoun stands instead of noun pronoun ka sidis booliba surumey booska noun ka haba naxwaga una gadaalan ka nagan okay mayli leey we una can say waliba era korne la kari this bridge bundadun was built waliba dhisay was built way dhisi you ho intaas leedert this bridge was built hoba the ter bundadun way dhisi bay ka darhe bay waliba dhisay prisoners mahabisa dhisti of war o degalet ma bis degala dhisti in 1942 kun sagal boqol afartan ila maadi markan meelun qatan wali banin ka batay bas voice wala link ka saw anti lentis wariyahtan jara korn ha wariyahtan ma jara kor adunku wari ma jara kor war akriya oo war sheega warba ma jara kor oo bas voice jar looga dun hob len fiiri may wali hatta loogud kasta an fiirsoy wariyalka ma eraayan sida la sheegay kubacdeje markii ciidamadii reer aw fatir weerar reer aw fatir weerar ka kan ka qaadeen reer aw bakayle iyo difaaca galeen habadii madii bilaabtayna sida la sheegay sida la leeyay sida la warka leen dhikaaw sida la ka warmaaw sida la ka warma doona sida la ka warame afar bafa dhimatay active voice marka erkor macni passive voice waliba keen suuru galiyay anti ada sheegta dhacdada anti dhidi laakin falki qofki ususubi anti ada garida mail linka tala galay habsir military nimo macni iyadoo qofka naftisin opsado i wali lumid eh meelun hata may ka arago hayna waliba active voice laakin musuru was active voice lanka ficilka suubi intii aad banaanka dhigto laakin passive voice lanka tusaale hanta tusaale jumladu ma banaanka filan
wali balena jumladda gaaday this bridge buundadan was built way dhisi may garini hoofadan wali bagari hatta sadu wali bagarsana buundada dadka dhisi war kasak gooyi korn wali bar korne this bridge was built as the news said this bridge buundadan was built way dhisi as the news said sida warka leey ama sida wararka sheegayaan tiri hoofadaasna sheegada kortalanka dhisi wali bar leeta This bridge Bundan was built by Waliba Desai, prisoners, Mahabis of War Odegal, Yedisi. Theory. Markham Basi voice Waliba Linka Telegalai. Hoba the feared workers the Lin Shago, Walna Lagario, Walna Lapandik, all of Adon list ratio, lacking active voice Musur to Galas. Wa in the other shake to honey, Phil Kusubi. Waliba Lena B. Now, what read a creel carry these pairs, pairs, waliba lere, walila lamandio, to Salahan. How about the letter, waliba hagadade, joke the asse, waliba erase, I buy, waliba hagadade, a pair of flip flop. I'm a sandalist. Ha. Joke, kobe hagadade, boot, you will lamid. Markham bear, walila laman saw the letter. Now, what read a creel carry these pairs of sentences. Jumludung lamalamadan diahay and so the akri carefully set hadderling akri. The first sentence is jumlid and correct in each pair. Gib kast tells us. Mani, gib kast jumlid and correct tells us waliban in shagase about a person of kawal nink shagas. Tells us about waliba wal nink shagase. Tells us nin shagas about waliba wal nink shagase a person of ka. Oh, and looking who. The second tan lamadna tells us waliba about walninka sheegase a thing shaky. Oh markaas and dikin what walalinka so what or may at eh may e mayu what wa maybu ama maybu or mbonito which okay eh okay wogmin dadka shagaalada eh regi shagaalada eh are building waliba diso hayana a new road Jid usubanga diso hayang. Outside, binanka ka diso hayang my house. Minkay binanshe ka diso hayang. Who? Ay diso hayu, suele. A new road. Jid usubang. Pasifay silin badale. A new road jid usubang is being built yala ka diso hayang. Outside, binanka my house. Minkay binanshe. Gurugay binanshe. Watu, mayla diso hayang. Lamada say, kona? Ki wal disayu? Kan lamadna? The news agent wakala the work news agent waliba lere wakala the work lere sada baydawa news oo kala ama my tv oo kala hoba ilaahay dalsan radio ama radio baydawa wali linka saay ama warsan tv ambonayto hoba the taro oo kala dafed news.com walaaga say waliba lere News agent, wali worker, wakala the worker lere, wakala that could be show, but they will kala letter. Sang an attacking shaggy hand lay by the news e, wali limit ew. My TVE, Arladi TVE, walaga say then. Stow. The news agent, wakala the worker, deliveries, wali but their siase, our papers, warago gang, wali but their siase every morning. Herab kaste, their siase. Who? I will their siase. Our papers waragogen are delivered well they see every morning herabkast what walile dirsay what the postman lanka boostada sheena warago boostada sheena postman leer lanka boostada wargado sheena laakiin diri delivered waliba dirsay a letter waraga dirsay this morning herabtum who I will dirsay a letter warag passive voice lim bedelay a letter warag was delivered yelle dersi this morning herabtum hagadi wargada now what read akri yelle carry these sentences jumladogun akri instead of saying into an error funny the police lanka police ke arrested waliba hirey the thief too gahiri into an error funny we can say waliba error korne the thief too go was arrested wal hiri gari korta lanka hiri hoofadaasana waliba error korte sheegas lanka hiri How about the cops? The thief too was arrested by Waliba Hirey, the police. Police kia Hirey. Ha. Nalung markang melung Waliba Raganet. The police arrested the thief. Active voice is jumladung.
Tanla madma et. The thief was arrested by the police. Tangna basi foyso. Melun wali ba atana markala kada damiyo aytanti basi foyska. Ficilka qofka soo biya da gari korta. Lakin active voice inta adan gari korna. Ma gari korta police inta us wal hiri ma gari korta active voice lakin basi foyska gari korta. Ed in la soo ay. He gave me wali ba isi a present hadiyada isi. A present wali ba ha. Abal marin wal ere hadiyad abal marin leede. Hadiy hadiyana de a present hadiy leere. I was given wal isi a present hadiy le isi. The headmaster mamuraga skolka has punished wali ba igabay ingab wali ba marsiyay. The boy kurika ingabi. The boy kurika has been punished wali ingabi. Ay igabi. Jinnu ho faras erakorta by the headmaster. Mamulaga skolka. Exercises. Wali ba leiliyu. A. Answer ka jawaab lakari. This question is su'aalagun ka jawaab. On the passage. Gormedan ka jawaab. Exercises. Leiliyu. Answer ka jawaab lakari. This question is su'aalagun on the passage. Gormedan ka jawaab. Write gora lakari. A complete answer jawaab. The master and gor. Tu jawaab. The master and kakor. Each question su el kasta jawab. The master and kakor. Ko. What is our mailin lamayla fado hai? Basi foy sala fado hai. Jawab tin tin nagat. It in la soy. Adam ka jawab karto shalayda. Ho ala indi nib. Iskal mo yisadan may wali. Wada jarka wal tare. Isla jarawka it in fail. May ereng. Abuang. Tarash say ii abuang boomal say may ereng. Wali berena ay tereng neng magaageng isle tiri neng tul ii tel to me eh. Talo wal list sawa ti alla gunushi wa wal tabi tiksima le ay le shaltabne toga lena. Marki lesle jaro talayada eedan faylata. What is our old musical instrument? What is my our old musical instrument called galabkaina ama galabkaana dhamaadka ee oo la erow clavichord musticode may link weere may la ere wali balena our old clavichord galabkaana dhamaadka ee is called wali bal link weere our amole korta our old musical instrument clavichord galabkaina dhamaadka ee oo musticode ee is called wali bal link weere sorry oral nagada jumladu wali baa ta jawaabtii our old musical instrument galabkaan ama galabkaan musticode dhamaadka ee is called wali bal link weere a clavichord our old musical instrument is called a clavichord lambar lama where ante was it made iyo la kasubi it iyada say was made wali bal kasubi in germany dalka jarmalka It was made in Germany. Lambar sidde. Where ante is it iyada say kept laka hannaano yam laka ilaaliye. It is kept waliba laka hannaano yoy. It iyada say is kept waliba laka hafiday in the living room. Qolka aamista ama guriga laka aamo. It's kept in the living room. Lambar afar. When ame was iyada say it boat lahagaday ama lahagaday. It was boat waliba lahagaday. In 1681, kunli bogol siyatan ikowti. It was bought in 1681, lambarshang. When eme was it damaged, eme jugladirsi. It was damaged, waliba jugladirsi, galabkas, recently dawantung. It was damaged recently. How many strings mega havoc were broken gohi? Two of the strings, lamak. Kumit e, ama lama kumit e hat go, were broken iaga gohi. Two of the strings were broken. Tadoba lambar tadoba. How, sede, did my father aukay feel about usaka daremi this arantung? Arantung may dareng e kamuji. Market didi o hadagi hat gogi lugui. My father aukay was shocked shogi about this arantung ka shogi. My father was shocked about this. Lambar siyet. What aren't we? What may aren't we? May un
allowed Ninink Ogalado wise singer. Mine Nink Ogalado why you wise singer, eh? Mine Nink Ogalado why? Mine Nink Ogalado why? To do. Antiona Sobin. We una are not allowed meaning ogolado to touch it anti una tabanu amadarna. We are not allowed am erekort. We aren't allowed. Why are not aren't like Gabi? We aren't allowed to touch it. Anti una darno am taban am faras farasarno malning ogol. Lumber sagal. What is being done? Mail subio hai. To lakasubio hai the kalafikot galabka say mustiko the mail kasubio hai. It ear the say is being repaired. It is being repaired. Why they atiro hai? The master of us. Hof of us shayokot. By only but they atiro hai. A friend of my father is okay with that. It is being repaired by a friend of my father is. B. Change bedel al kari. The form. The apka bedel of the phrases. Ko manihi. Phrase ama ereyo isla jaran in italics of fartaja jifta kachara. Do not refer to gadal anka kanagatoy la kari am read anka kanagatoy the passage or meda until you finish anti ada kadamayas the exercise leiligan ashar ke laki nagi anti ada kachawab proran markan. We have unwali balana and all the musical instrument galab ka lero galab musika damada lena. We call it unwali ban kuwerane a kalafikot. Kalafikod an kuweran. Someone qofa made it iyada seka subi in Germany. Dalka Jarmalka waliba lena. It's called waliba lin kuweray a kalafikod. It was made in Germany. Jarmalka laka subi in 1681. Kun sagalbo kun libogol sietingi kowdi. We una keep waliba ilaliyane our kalafikod galabkan muisti kowde in the living room. Qolka amistak ilaliyane. Waliba lena. It's kept waliba laka ilaliyay in the living room. Amoliba record our calificot is kept in the living room. My grandfather Abogay bought Waliba Hagaday the instrument galabka many years ago. Mudis sinibadan likrug. Waliba Lata. It was bought by Waliba Hagaday. By my grandfather Abogay Hagadi many years ago. Mudis sinibadan likrug. Recently, the one, a feaster of her demon koi damaged it. Iawal mani jugdersi. It was damaged by a feaster letter. Ah. She yeah the say struck waliba tuntay the keys for yalka 2 had 8120 and broke waliba najabay 2 of the strings lama kumid ehad qogi oo mustikooda waliba lata. She struck the keys for yalka 2 had 8 for yalka 120 and 2 of the strings lama kumid ehad qogen were broken burburen ama jajabay. This shocked my father. Tan aukay shoga ka dalidi. My father was shocked about this. Aukay tan aka shogi. Sasan bedeles. He us does not allow meaning ogoladaw us to touch it into unutapan. We are not allowed. We aren't allowed to touch it. By him. Us meaning ogoladaw into unutapan. A friend of my father is okay with a shay is repairing it. Yeah, the say musical the other day at Rohai. I'm a red and sana hai. It's been repaired by Waliba red and day at Rohai by a friend of my father is okay with a shay. It's special difficult. Waliaba, Gaske or Adak. Made in, made of, made from, made by Yan Labarohai. Made in Waliba Linka say. Shake Melilak Subi, Dalka. Like a subio. Made of. Shake. Hal shay like a subio lere. Shay madi hal shay like a subio. To salang hobu na hang nagana. Hoba ada. Hoba ada subiasu. Kusar ada subias. Kobla le ada gurt. Kobla. Ama da dayo. Ama. Mado shambal. Shiladis le ada karido. Kusar kuel. Soor kusar an kuello le ere. Made of hal shay marke hal shay le kasubi. Made from no walibu haan. Maani hal shay o shay yal badan la kasubi. Tusalang doolsho abu na gaadan. Doolsho da marke la subi o may le kasubi. Ukung ii. Bur ii. Lebet ii. Sokor ii. Walla iskata dariyu. Marke la iskata dara. Intaasay dong hal shay le kasubi. Doolsho ee. Hal marke shayal badan la iskata dari hal shay le kasubi. Made from a ling istimale. Made by na.
qofka suubiye leere tusaale made in walibal ka eray a country dalku it was made in walibal ka suubiye germany arago hayte made in made of no walibal ka eray a material shay tusaale the teapot deriga shaahiga la ka kariyo is made of walibal ka suubiye silver dalan dalanka wala ka garowmeya dalanka dhadhalaala leere ah dadka birshay ilko galadaayeen hal shay leey ka suubsiyay arago hayte derigaas silver leey ka suubi made from na mail kare a number of tirabadan materials tirabadan oo sheeyaal iska daray oo a glass is made from glass wala la eraw oo biyo la ka dhamaaw is ama ud af mike gudu laakin gud sifoodis macni ma la laakin ay fasiraadhan glass gudku ama glasska is made from volleyball ka suubiye sand ar and lime ilul ah lime lul kal ere markan lama sheey la ka suubiye arago hayte made by name is someone lanki suubiye of you magali bilan wali fado haado this cake dul shudun was made by volleyball suubiye my sister walaale suubide exercise leeli sabalay gigliya la kare horta fahmni soomaan fahmni maaha made in dalkii la kasuubiyo made of hal shay shay la kasuubiyo made from shayyal badan la iskada dari hal shay la kasuubiyo made by qof kasuubiyo sabalay gigliya la kare the correct word is erayo saade gigli in the following hanga dareeran is your watch saada made may kasuubsanta may saada kasuubsanta saada way kasuubiye of agliyane bay agliyane in agliyane may agliyane hal shay gold dahab antiyal of yelana is your watch saada made of gold dahab kasuubsanta may number lama this knife is torial kun tur hade ingiriiska lama inshaal gaade dagger wali bale turida yelere oo rega us hiridaw lamaade dhinna afka leh knife no wali balen kasay turida hal dhinna sheleedi afka leh sida ableyke laakiin mike wali beraayna tur bilaamad yasmiyo deering dadka mike wali balayna tur bilaamad hobi dhinni wali afka leh tur bilaamad leley may bilaan bilaam hiridi karto oo lamaade dhinna afka leh ma dagaalama karto may yaskaasna isku reebnen wali balena this knife is tur bilaamad yaagun war made wali bal ka suubiye inta la ka suubiye sheffield meel magasho ingiriiska ka taalo banan galdanayn made in yelena made in sheffield yel ka suubiye this cake dul shudun was made wali bal ka suubiye of in by megalian from sheyal badan la ka suubiye from wali bal ka suubiye sugar sokora la ka suubiye flour brok la ka suubiye batter subag la ka suubiye and eggs iyo ukuma antum wali ka suubiye wali ka daray b a friend of my father's okay wadaashay meelin boosan shifkaysayaala abas tarafkaasay meel saaran lahaanshi tilmaamo ay father gadaalis instead of saying into an erfani passive voice iyo active voice la kashal barohay he is usually buuha one of usum ko commit aw my father's friend is okay wadaayashay ko commit aw usanti una erfani we can say wali beer kornahe he is a friend of my father's okay wadaayashay okay mailen tom lanka leeraw lent me waliba an oo daaday ama oo amahsaday ama oo tabalaysaday one of his books on maya tom lanka leeraw lent me waliba an hakagaaday ama ideymiyay ama itabalayay one of ko commit his books book disco commit itabalay tom lanka leeraw lent me waliba indibay ama itabalayay a book of his book shay his singadaalka koytina pronoun possessive pronoun nahwu la kasaway possessive adjective possessive pronoun inta bujaran laakiin nahwu ka seeda doon ho la diidem markan wali balena he is usually boa one of my friends he ko commit wadaayagayu he is usually ba yeah, a friend of mine wadaayagay ko commit us saahibaday ko commit change bedel la kare the form gaabka bedel of the phrases erayo iswadaan in italics oo farta jeefta ka jara
He usbarud waliba amahiyay ama maasaday maasashu. One of co-commit eh my record is recorday oo ajalal ka dhagan sida uu co-commit eh ya usa amaasade ama yalla ere baro waliba lana bay imbedelan pass for